جراحهم أدمت فؤادي ومن آلامهم نفسي حسيرا. هموم المسلمين هموم المسلمين هموم المسلمين. أيها الإخوة الكرام، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمع قلوبنا على محبته ومرضاته، وأن يهبنا التوفيق والإخلاص والسداد في القول والعمل، ويرزقنا كمال الإيمان وصدق اليقين، إنه سميع مجيب الدعاء. ولا ريال ديحة هبينك شن إيا توبانات كما أردتين محاك قروح بضن محاك إفتين وين نبي محمد صلى الله عليه وسلم أياك قروح بضن أو كإفتين وين وحاو يلي صحابي جليلة جابر ابن السمرة وحاو يلي هبين ما صوبحي ديح أشن إيا توبان أيهي وحان أرك ديحة إيا قروح ديس نبي محمد بان أركي عليه الصلاة والسلام والله وحان أركي نبي محمد أو ديحة كقروح بدا صلى الله عليه وسلم ديح الصمد إفتيميا لكن نبي محمد صلى الله عليه وسلم صمد إيا كل كبو إفتيميا ديح ودعا نبي محمد مدع صلى الله عليه وسلم ضيح نور كيسو ناقص ما لكن نبي محمد نور كيسو من ناقص ما ضيح ومدو بادا لكن نبي محمد عليه الصلاة والسلام ممدو بادا إنه الضياء اللامع والنور الساطع والنور كان نبي محمد عليه الصلاة والسلام قو إلهي إنو صدري قالدو وحي دونيا نور كاسلا وإفتيميا barakada iyo khayrka weyn in ay demiyan bay rabaan yuriduna la yutfi'u nur allahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha al kafirun ina yarba intu haqa istari ayu layha aad aadas ayan afufi on sida ku demin miyu demin kara nabi muhammad aya demin karaya نورك الله أصادري أيا بختينك ريا صلى الله عليه وسلم وحي وحكشاقا في شخصيته النبي عليه الصلاة والسلام شخصية ديس شرفتيسا عرضيسا كرامديسا عليه الصلاة والسلام وحي وحكشاقا دينتيسا النبي الرسالة دو الله أصادري دعوة ديس أي وحكة الشيخين فداك أبي وأمي أنت يا رسول الله هو يي أباك غفر لنا رسولك إلهي لكن إلهي بن نبي جيس أشيغي إلهي وحا النبي جيس كليهي وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا نبي الله أدؤ مهريسي أنبياء دي كاهريسي رسول شيكاه ريسي جبي عدو بين لهايين نبي والبعدو ليه ومجرمين تكمدا إلهي ما نفوك هالمين نبي الله أيها الإخوة الكرام دفاعا عن دفاعين الرسول كينا محمد صلى الله عليه وسلم نصرا النصرين حبيب كينا محمد صلى الله عليه وسلم إي الدين كيسا علماء المساجد كان بركيسا وحي قررين قوان كقارين إن دراسين أنبرنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم إن الأخلاق ديسي تاريخ ديسي نولوشيسي أنبرنا النبي عليه الصلاة والسلام سيدة أوجد وحان إله ربي سبحانه وتعالى أنكبرينا
inuu culummadeena khaasatan culummada masaajidkeena inuu ilaahay quluubtooda iyo qubuurtoodaba u nuuro. Aamiin dhah. culummada masaajidka, lajnada masaajidka, shabaabka masjidka iyo dhammaantiin, ayuha alikhwatu alkiraam, ilaahay rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay وربك يخلق ما يشاء ويختار. ربك نبي الله يخلق ما يشاء وحضن ربك أبورا ويختار كدبنا ودورتا خلقك أبوري أي إلهي قارك أحضرتا إلهي وطيب ولا يقبل إلا طيبا وحوناك سلم إلهي دورتا ilaahay rabbi subxaanahu wa tacaala samooyinkan ayuu abuuray, kor buu ka doortay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhulka ayuu ilaahay abuuray, albaytu alxaraam ayuu ka doortay maka. Jannooyinkuu rabbi abuuray, wuxuu ka doortay alfirdaws alaclaa. Maalmaha ayuu ilaahay abuuray, yowmu carafa ayuu ilaahay ka doortay. Bilaha ayuu ilaahay abuuray, bisha ramadaan buu ka dhex doortay ilaahay. Habeenada ayuu ilaahay ramadaan ayuu ilaahay bilaha ka dhex doortay. Ramadaanna wuxuu ka sii dhex doortay alcashru alawaakhir, tobanka dambe. Tobanka dambe rabbi wuxuu ka sii dhex doortay habeenka la yidhaahdo laylatu lqadr. Ilaahay malaa'igtiisuu abuuray subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka doortay Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israfiil. Ilaahay basharka ayuu abuuray khalqigan ina nebi Aadam. Wuxuu ilaahay ka dhex doortay alambiyaa, ambiyaada ayuu ilaahay ka dhex doortay, tiradooduna 142,000 ayay ahaayeen. Ambiyaada ilaahay wuxuu ka sii dhex doortay rusushiisa, 313 rasuul ayay ahaayeen. Rusushana Allah wuxuu ka sii dhex doortay ululcazmi min alrusul, kuwa la yidhaah nebi Nuux, nebi Ibraahim, nebi Muuse, nebi Ciise, nebi Muxammed sallallahu calayhi wasalam. Ululcazmi min alrusul wuxuu ka sii dhex doortay nebi Ibraahim iyo nebi Muxammed sallallahu calayhi wasalam. Jinsiga ina nebi Aadam ayaa Allah, reer bani Aadam ayaa Allah wuxuu ka dhex doortay jinsiga awlaadii nebi Ismaaciil ayuu ka dhex doortay. Awlaadii nebi Ismaaciilna bani Kinaana ayaa laga dhex doortay. Bani Kinaanana Quraysh buu ilaahay ka sii dhex doortay. Qurayshna reer bani Haashim ayuu Allah ka sii dhex doortay. Ree bani Haashimna Muxammed baa ka dhashay sallallahu calayhi wasalam, nebi Muxammed xaggaasuu Allah u doortay. Nebi Muxammed wuxuu ahaa khayru lahli lardi nasaban cala liطlaaq, dadka arrada ku sugan ka ugu nasabka fiican buu ahaa, ugu tafiirta fiican ayuu ahaa dhinaca hooyo iyo dhinaca aababa. Nasabkiisu nebiga waxa uu ku xidhiidhayay Ismaaciil, nebi Ismaaciil, nebi Ismaaciilna nebi Ibraahim, ambiyaadaas ayuu ku xidhiidhayay. Haddaan dib u yaro eegno taariikhdaas, in yar aan gogosha usii xaadhanno duruusteena soo socota, nebi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam waxa uu deganaa bilaadu lciraaq, dhulka ciraaq ayuu deganaa nebi Ibraahim. Meel la yidhaahdo Ar ayuu deganaa. Wuu ka hijrooday nebi Ibraahim ilaa Filastiin ayuu hijrooday. Filastiin ayaa waxa uu ka dhigtay qaacidadii, meeshii uu dacwada ka wadayay oo ka faafinayay ayuu ka dhigtay nebi Ibraahim. Kadibna wuxuu tegay Masar, isaga iyo haweenaydiisii Saara. Masarna Fircoonkii waktigaa jirayay
ayaa doonay haweenaydiisa saara inuu kala hadho, ilaahay baana uga badbaadiyey. waxa uu siiyey fircawn, haashir buu siiyey. bacdu culamaa waxa ay leeyihiin, haashir waa inantii fircawnkii wakhtigaas markuu arkay saara karamada ay leedahay iyo alla siduu u difaacay ayaa waxa u siiyey gabadhiisa si ay ugu adeegto. Suleymaan Almansar Furi ayaa hadalkaa taxqiijiyey. Nebi Ibraahim calayhi salaam Filastiin buu dib ugu noqday. haweenaydii Haajar ayuu guursaday, waxay u dhashay Nebi Ismaaciil bay u dhashay calayhi salaam. Saara ayaa ku hinaastay, ilaahay baa waxa uu amray in uu haajira ama haajir labadaba waa la yidhaahdaa, in uu haajir iyo inankiisa Ismaaciilba inuu geeyo dhulkaa iyo maka meesha la yidhaahdo inuu dejiyo. taasuu ilaahay amray nebiga. maka ayuu keenay. maka waa cidla, waa meel saxraaya lama degaana weeyaan. meel yaroo tuura ayaa jirta bes, wax biyo ama jiraan, wax dadi ma degana. wuxuu u wadaa Nebi Ibraahim in yaroo kiisho timira iyo weel biyo ay ugu jiraan ayuu u wadaa. Ismaaciil waa yar yahay, naas ku chaqaa xagga cinda albayt alxaraam, meesha cidlada ee weli aan waxba laga dhisin ee tuurta yar agtiisa ayuu Nebi Ibraahim soo dejiyey haweenaydiisii Haajir iyo Ismaaciil inankiisa. Nebi Ibraahim amar buu ilaahay siiyey, dhaqaaq baa la yidhi, noqo xagga iyo Falastiin ku noqo. uu dhaqaaqay, haweenaydiisiiba ka daba dhaqaaqday Haajir. yaa Ibraahim ayna tadhab, xaggee tegaysaa, ood nooga tegaysaa, meeshan cidlada oo qofna una joogin, wax la jooga male, waa cidla, amar rabbi ayuu qaadanayaa. dhaqaaq baa layidhi, ka dhaqaaq wiilkaagan iyo reerka ka dhaqaaq. bal suuradeeso ayuha alakhu almuslim, Nebi Ibraahim wuxuu ahaa khaliilullah ayuu ahaa, da' buu ahaa, xoolo badan buu Filastiin ku lahaa, lo' badan. dacwadii isagaa nebigii joogay oo dacwadii ayaa la amray, caruur male ilaahay buu beriyey, Ismaaciil baa la siiyey isaga oo da'ah. markaasuu ilaahay wiilkan iyo haweenaydaadan Haajir ba qaado maka, tag cidlada kaga imo, amar qaado. xaggaasuu kaga tegay, way daba orday Haajir iyada oo leh xaggeed nooga tegays, ma ilaahay baa ku amray? allaahu amaraka bihaada? nacam buu yidhi, haa ilaahay baa amray. idan laa yudayicunaa xasbii, na dayici maayo ilaahay hadduu ilaahay sidaa uu ku amray uu nagu filan yahay rabbi subxaanahu wa tacaala. riwaayo kale waxaa ahayd radiitu, raali baan nahay, taraktanaa ilaa kaafin, mid nagu filan ayaad nagaga tagtay. kadib iyadii dib bay u soo noqotay Nebi Ibraahim calayhi salaam, isna waa sii dhaqaaqay. meel yar ayay samaysatay cariish yar oy harsato. Nebi Ibraahimna markuu ka fogaaday, waa meel saxraaya oo lama degaanaha, ayuu meel yaroo iska taagay. markaasuu soo eegay ilmihiisii quraad iyo haweenaydiisii cidla u dhigay amarka rabbi isaga oo lilmaynaya ayaa waxa uu lahaa oo qacmihiisa kor u qaadaya, rabbi innii askantu min duriyatii biwaadin gayra dii zarcin cinda baytika almuxaram rabbanaa liyuqiimu alsalaa fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. ilaahayow, waxaan dejiyey reer duriyadaydii iyo xaaskaygii waxaan dejiyey
meesha cidlada ah webiga cidlada ah embiye iyo wax mure iyo wax khayra iyo dadna ayna meeshaa joogin ayan beydkaaga agtiisa sidaadii amartay ilaahu waxaan xaggaa u dejiyey inay tukadaan oo cibaadaystaan oo khayrka badsadaan ilaahu dadka xaggaa u soo jeedi ilaahu mure oo dhanna ku arsaaq ayuu lahaa ummu ismaaciil waxa ay bilowday inay wiilkeegii yaraa ay naaska muujiso biyahan ay cabto timirtan yarna ay cunto biyihii wuu ka dhammaaday timirtii way ka dhammaatay way haraaday wax caana ah naaskii ma keenin ismaaciil calayhi salaam wuu haraaday wuxuu bilaabay inuu ooyo oo lugaha dhulka la dhaco waxay karaahaysatay biyo uma helayso waa meel saxraaya xaggee biyo uga keeni dad meelahan kama dhowa waxay yaqiinsatay inuu ilmahani khalaas halaag u dhow yahay uu halaagsamayo waxay tidhi intaan agtayda uu ku dhiman lahay bal meelaha biyahan uga raadiyey oo han doondoono anoo maqan ha dhinto xaggaa iyo waxay u oraday buurta safa la yidhaahdo way iskortaagtay inay meelaha wax ka aragto waxba way arki weyday way soo oraday xaggaa iyo inankaygii u soo oraday xaggaa iyo marwa ayay u oraday toddoba goor bay sidaa usii oraday bay usoo oraday wax shanqadha way weyday mar walbana inankayga ismaaciil baa u imanaysa way eegaysa iyada oo xaaladda ku jirta oo dhibaataysan ayay shanqadh maqashay iyo cod iyada oo nafteeda la hadlaysa waxay tidhi sah aamus shanqadh baan maqlayaa waxay aragtayba malag riwaayo kalena malaku jibriil ayay aragtay oo u dhawaaqay man anti ayaa tahay adigu waxay tidhi haajir baan ahay ummu walad ibraahiim ayaan ahay waxa uu ku yidhi ibraahiim ayuu inigaga tegay ayaa iniga mas-uula waxay tidhi ilallah ilaahay buu inaga tegay waxa uu ku yidhi idan rabbi wuu inagu filan yahay baadkiisuu ku dhuftay culimmada qaarkood yidhaahda riwaayo kalena jibriil baa lugta ku dhuftay ka yar lugtiis meeshii zamzam baa ka yimid biyaha zamzamka ah ayaa ka soo booday ummu ismaaciil way yaabtay biyo soo booday waa meel saxraaya dhagax adag umaa meesha jira waxay bilowday inay sii qoddo oy biyaha qabsato oy dhaansato weelkaygii yaraad ahaysid iyada oo ka cabsanaysa inay biyahani ay ka noqdaan oo cabbays ibni cabbaas waxa uu yidhi nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam yarxamu allahu umma ismaaciil allaha u naxariista buu nebigu yidhi hooyadii nebi ismaaciil low tarakat zamzam riwaayo kale low lam taqrif min almaa biyaha haddayna ayna darsan kaanat zamzam caynan maciina biyaha zamzamku waxay noqon lahaayeen webi socda ayay noqon lahaayeen il durdurayso oo socota ayay noqon lahaayeen ayuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam way ka cabtay wiilkeegii yaraana naaska ayay muujisay caanaa ka yimid waxa uu malagii ku yidhi laa takhaafi dayca inaad dayacantid ha ka cabsani xaggana waxay noqon doontaa meeshan aad joogtid baytullaah baytkii ilaahay buu noqon doonaa waxaa dhisi doona wiilkan yar iyo aabihi aabihii ayaa dhisi doona markaasa waxa ay ku tiri basharaka allaahu bikhayr allaha khayra kuu bishaareeyey aad bay raalli u noqotay oo u faraxday ilaahay baan ku mahadis iyaka oo xaaladda ku jira oy biyihii ay heleen ayaa waxaa yimid meeshii laba wiil oo awr ka lumay raadinaya oo camaaliiq ayaa la yidhaahdaa awr
أو كرمي كلمي أي راذنيين وي هراذين وحي أركان ماشاس فوق وشمبر أي كوة ريقيان أي أركان وإسويديين ماشان عدلضاء شمبر وحي كوة ريقان ومال أي بيجيران بحي إنه قدم بي يكون وحي الدقيهين حرم كأكتي سيد دقيهين مال أدو عرفة أي دقيهين ويسو أردان ماشي بي مادين وحي أركان بيه ماشا شري وحي أركان وحي سو كرتا جنب علماء ليهين بورتا أبي قبيس ليلة هذو مركز وحي أركان بيه إيو إسماعيل إيو هويدي مركز وحي مادين وحي كل هذا الحلم ما ماشي سو دكتي وبيها أيا إسكال وحي كنت ربيها أن أنيقى إيا ويل كيقالي إلهي باسي وحا أكو إله وحا أكو إله هذا اللبدي أيا إني قضي وحا أكو تسيري سقيا من الله ووراب إلهي أنسي وحا قرتان إني حق تهي وحقو ذي كرم ماشا مجيرو بيها وراب كرم مجيرو وإن إلهي أهين وين نقدين قوم كوجي بيدب أقول نقدين يكو بشارين أيو أشيعية نبي إبراهيم عليه السلام مر والبواء إيمان شري بشي بمر بو إيمان شري ويلك إسماعيل واقرة عليه السلام صدح يتو بنشر أيو قاري مر كلا الله امتحان يا نبي إبراهيم عليه السلام امتحان كان امتحان كي هو راوكو قولي سعي الله ودقاي واسي وينا ذي نبيقي إنان كي سيارابو ويمت وصدحية بنشره آدو أقو فرحي أمر ربي أيا ويمت بحالة يلي إنان كاغل أد أركيسي إكو شقيني إكو أقبو دودي إكو فرح صنتهي قال أو قل قلب ليري أيا قليا والنبي إبراهيم مدبا ذق هذا نس قف كلمة قليا أذا قليا ليري قعنت هذا كو قليس وإنك قرات الله وعلا ودا وبنان إيمانك النبي إبراهيم أفرس عليه السلام إيمانك النبي إبراهيم أفرس عليه السلام إنن كيس ويدي أوشاق ويدي متر تماش لما تشاني أم أبا وحال أمري إنن كقلو إن يد هجاج إدي أدير قرو ابن عباس وحا أولي الرياضة رياضة الأنبياء وحي أنبياء أي أركان أهردد أي كو أركان وحق ووحي إنن كيس الله الله فانظر ماذا ترى قال يا بني إلهي وحوله فلما بلغ معه السعي مركو قاري وقتي صدحيته من شرب مفسرين تو إله ذا إنك أردي أو قرح بضن أو أركي كفر حي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك وحال إتصي أولا إأمري إنك قالوا إنك يجيو فانظر ماذا ترى ديار قلو حاب ملايين هذا الكلمة شو؟ سدو أمر كأقاضنا يداو إله وولد أكون ربي على الدين والطاعة قال يا أبت فعل ما تؤمر وحاله أمري أمر كاس فلي أبو ستجدني إن شاء الله من الصابرين أدو إلهي له وانك الصبري وان أتكيسن أو وانك الصبري ابن عباس وحأوليه مركو النبي قدونا إنو إنن كيس أقالو أمدي دي أقات أوحي الحري أدنا عمدك أدقي أيا وحا أولي آبو حريق إيقو أتكا إنا دق دق قول أتكي سنوا يا لغا يا باي حريق إيقو أتكا آبو مرضانا إسكا هكاش أن يديقو كود هذاني أو يدي هدي أركتو ديقا ويمرقون آبو إن مرضنا كهجاتي سوما إيقو أتكي حريقا
امتحان كدن بي موجرة مديدي وقات فلما أسلم أمك يا ربي لبدو ذبا إسماعيل نوى إسكت ديبي إبراهيم نوى فليني مديدي مركي وقات وتله للجبين ودنع مدك ودقي لما قال كودني وحد دنع وجهه ودقي ودول قبت مديدي خلاص امتحانك وكسر بحيا وكسر بحيا وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا خلاص وتقول ليس تاليه نبي إبراهيم امتحانك وكسر بحذي إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وامتحان أذب إله إليه نبي إبراهيم وكقول ليس امتحان كاسو كسر بحي نبي إبراهيم عليه السلام وحو أركي نبي إبراهيم دتك عماليق دي أو ماشي آد وصو بطي ملكي بيه أركان ماشي بيسود دقين وحي مد قبيلة عربة وشرهم ليلة هذا أو يمن بكي مادن يكون نبي إسماعيل عليه السلام آد بو أكري إبراهيم دي بو النقض حقا إيه فلسطين قبيل كاسو لكري نبي أدي قول لأيغي أف عربي كبرتي قبل بأقوريين هو يدي هاشر نوي دمت نبي إبراهيم عليه السلام مر والبواس ومري تشيري سوك أغور هاي المهيس وحا أركي نبي أمقان إسماعيل أمقان أيو قوري يميت هواني ديبو ويدي وكوري آوي إسماعيل وحيكو تيري ومقاي هاي معيشة دينا كور رب كوري سيد أنو شهين والله نلع عجيل يا كنا الله بيتيري نلع راشين في عام هلا ويدعو ذي نبي اسمع نبي إبراهيم بكي يا سبر دري سيت هاي وقوري وحا صوق الشيء أنبياء إن عرور رشوة ثاني والبشوة نبي إسماعيل رالي كمن نقل وحا أكيري مركا أيمادو إسماعيل سلان إيقا قارسي وحا ترى هذا عتب هذا الباب اسكي بدل مركو يمد أي أرنتي أشاكتي أفهمي إنو أبيه أها وأوتي إذا هواني دي اسكفر واسكفري هواني كلا أي قرسدي هو يمد مرلبات هواني في عمبي أهيد سو أم قن أيو يمد مرلبات كي هو يديي معيشة دينا كورا وحيث والله خير ما كسوك أنه نمع دي إلهي أو تي لباد سوى ناكسن بأشاكت يا خير وحا أكوي إسماعيل مركو يمادة وحا ترى هذا عتبة البيت إلالي ويكال الراقين مدك الدب أيو يمت إنن كيسي أو لاب قنايا أو برانايا أيو يمت ولا تشوغي إلهي با وحا أمري إني لسان قريقي كعبدي إلا لسو نبي إبراهيم يا نبي إسماعيل أيا لسيا كدبنا إلهي وحو أمر النبي إبراهيم إنه دتك الدواقة إنه قيليو إلى هذا الضوء إلهي وحو إني أمري إن حقا أسو حجدان أسو حجية إلهي سبحانه وتعالى وحا أكو أرزاق إسماعيل هوين ذي ذنب أقول سيدي لبي يتبنوي أي أولش لبي يتبن لبي يتبن كاسي قلبها طبعا قلبها مربع ويل بعد ألني لبي يتبن قبيل أيا كتفير مي ويفافين مرك وحي أكلت وفيين يمن يا الشام يا مصر ما لها سوء رمبك كلباهم قبائل كاس يا أولاد أس وحا كسرنا مكا لبا أولاد أس لبا أما كسرنا نابت يا قيدار قيدار أو إن إسماعيل أها مكا أيوس كدقنا حقا سوء كتفير مي أولادي سي وحا كمد أها عدنان عدنان وأوجا كوبي اللباتانات
nabiga aftirtiimadiisa markaa nasabkiisa awooga 21-aad ayuu imanayaa. Nebigeenu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, ina allaha astafaa min waladi ibraahim ismaaciil, ilaahay waxa uu ka doortay awlaadi nebi ibraahim ismaaciil ayuu ka doortay. Wastafaa min waladi ismaaciil, awlaadi ismaaciilna waxaa laga sii doortay kinaana buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wastafa min kinaana, kinaanana wuxuu ilaahay ka sii doortay quraysh. Wastafa min quraysh, qurayshna wuxuu ilaahay ka sii doortay bani haashim. Wastafaanii min bani haashim, ilaahay wuxuu iga sii doortay anigana reer bani haashim baa ka dhashay. Xadiiskan imaam muslim ayaa soo wariyey. Riwaayo kale waxaa ahayd ina allaha khalaqa alkhalq, ilaahay khalqigu abuuray, waxa uu ilaahay iga dhigay firqadaha khalqiga ay ka kooban yihiin jamaacaadka, firqada ugu fadliga badan ee ugu khayrka badan ayuu ilaahay iga dhex doortay. Thuma takhayyara alqabaa'il, kadibna ilaahay qabaa'ilkaas ayuu ilaahay iga sii dhex doortay. Fajacalanii min khayri qabiila, qabiilada tii ugu fiicneed ayaa laga dhex doortay. Thuma takhayyara albuyuut, kadibna ilaahay guryihii ayuu sii dhex doortay. Fajacalanii min khayri buyuutihim, guryahooga guriga ugu fiican ayaa la iga soo dhex doortay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa anaa khayruhum nafsan wa khayruhum beyta, aniga ugu naf fiican buu nebigu yidhi, uguna guri fiican buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wakaa muxammadu rasuulullah, rasuulkii ilaahay wakaa muxammad ibni cabdillaahi ibni cabdilmualib ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر ابن مالك ابن نضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس ابن مضر ابن نزار ابن معد ابن عدنان صلى الله عليه وسلم. عدنان باتفاق العلماء ومن ولد إسماعيل أولاد النبي إسماعيل ويا عليه الصلاة والسلام. نور كان محمد عليه الصلاة والسلام أي إله إنه دورت والرسول إنه بدك عليه الصلاة والسلام. نور كاس أيا ليلي إساقا معلم إني أه وح إني بغيا قد ضيضا محاكا نقانا النبي قيل هدب عليه الصلاة والسلام. nasabkiisa ayaa garan, awowyaashii ayaa garan, adeeradii ayaa garan, iddooyinkii ayaa yaqaana. Ma naqaano ayuha alikhwa, jaahiliin baan ka nahay, nasabka nebigeena muxammeda waxaan ka garanayna male. Haweeney baa waxa ay tiri, qisas baa jira dumarku ay maaratay, hadda nebigu iyo ilaahay maxay isku ahaayeen? Yani wax alla waxay ka garanaysa male, nebigii ilaahay maxay isku ahaayeen? Wa xagga aan ka taagannahay diinkeena, maxaan maanta ula yaabaynaa marka aan maqalno nin gaala gaala oo nebi maxamed caayaya? Waxaan ka garanayna male nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam, innaka oo muslimiina waxaan ka garanayna male. Bal maanta shabaabkeena way caayaan nebiga, nebigaaga waxaa ku samee, saasay yidhaahdaan. Siyarafudud nebigaaga waxaa ku samee. Markaad tiraahdo maxaa nebiga waa cayd, waan ku jabsanayay buu ku leeyahay, waan ku jabsanayay. Ayuha alikhwa, duruustan waxay noqon doontaa duruus aan isku imtixaano inagu badini maayo. Jumcaha dambe ayaan xaggaa ka qaadi doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo. Wabillahi tawfiiq, wa sallallahuma calaa sayidina muxammed wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum raxmaan raxiim. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له،
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد أيها الإخوة الكرام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ولا ليل وحنكسو هذا اللي تضبات كي هوري إن إلهي سبحانه وتعالى مركي وأسخير إسماعيل إن أقرسدو إن أنت مضاد ابن عمر الجمهري أي أرد الشيء اللبئي يتبن ولد أي أرد ويل لبئي يتبن كاويل وحا كسي تفيرمي لبئي يتبن قبيل أي كسي تفيرمي لبئي يتبن كاقبيل وحيكفا فين جزيرة العرب أي كفا فين إيو دبا دبا كدب زمن كي وقت بضم بتجي مقاعدو دي وين لنطي قبائل كاسي ويكالباهين إلا أولادي نابت يقيدار موياني أولادي نبي إسماعيل عليه السلام قيدار وإن إسماعيل إساقو حكسونا مكة وسي تفيرمي تفيرتي سي مكة كسيها دي إلى ويلكي سي عدنان عدنان وحويان إنكي تفيرت نبي مركي الأيغو نبي محمد عليه السلام أووغي سي كوبيا لباتنا دويان إلا لغسو قارو حقا سيئيكو أي شوغين نبيغو عليه الصلاة والسلام سان هرو غسو هذا اللي تفير تيسا ومحمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر ابن مالك ابن النضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس ابن مضر ابن نزار ابن معد ابن عدنان انت علمدو اسكوا فخسيهين وإلى عدنان اسكوا فخسيهين علمدو وا من أولاد إسماعيل عليه السلام أولاد النبي إسماعيل انت كلاوة لسكو خلاف سيهي إلى علمدو قاركود واحد تريا نبي إبراهيم نبي آدم بيتريان لكن وحصح أنه وجرا وخلاف أنه وجرا لكن أنت علماء دو إسكوا فخسيهين وإلى عدنان أي علماء دو إسكوا فخسيهين تاس وهراء وقصوا هذا اللي أن أنت كلا إرعاوة كهل لأنه هدو ألا يلهدو وزمزم كي قدستيسي زمزم كي بيه زمزم كهراء وقصوا هذا اللي مركي وهاجر إيو إسماعيل نبي مركي نبي إبراهيم وكان مكة بنان كاوين مكة صحراء لما دجان كأمرك أسود دشيء حق أسود دجا مركا سو استجت هجي ويري إله بس ذا أمري وكي أنكسو هذا لي لها إله يو رير كي يوحن دشيء بواد غير ذي زرع ملع لا أنبي لهين وزرع لهين وأبارة إله ذات القلوب تود حق أسود شيدي فرعنا قصوا هذا اللي إياها زمزم كو سداس أي أهايان طاهر بي أهايان ذاتك كو انتفاعان مركي أردن تاي نبي إسماعيل ساقا مكة نبي إسماعيل مكة ساقا مسؤول كا أها ساقا تشوغي مكة مركي أردن تاي وحا أي خلافة دي إيو مسؤولية دي أي كسو وريكتي إنان كيسي نابت ابن إسماعيل بكو سووريكتي إساقونا إنتي إلهي كدونيي إساقا سيهيي مسؤولية دي قريقة مسؤولية دي كعبادة مسؤولية دي مكة إساقا سيهيي كدبنا وحا قريقي لووريكي مسؤولية دي سي مضاد ابن عمر الجمهري وعضيقي صدق أوقها نبي إسماعيل عليه السلام كدب وحا ريجورهم مكة فساد بدن أي كان موجيين يعني عمرو بن الحارث بسيقة بتكدب وح بدن وحاران أها أي حلال سدين مكة حرام كده حيسكو حلال سدين ظلم بدن أي لي مادين مالك كعبض أي عنان مركي أي أركان ريبن وبكر إيو قبائل كماشا تشوغي وبشار أوكالي إيو ابن خزامة مركي أركان إن ريجرهم أي فساد بدن أي لي مادين
waxay ku heshiiyeen inay maka ay ka eryaan reer jurham asalkoodii waxay ka yimaadeen yaman bay ka yimaadeen marka waxay go-aan ku gaadheen inay la dagaalamaan oo dagaal ku qaadaan oo eryaan reer banu bakar iyo qabaa'ilkii kale waxay ku heshiiyeen arrintaas weerar bay markaa ku qaadeen dagaal bay ogeysiiyeen camr ibn alxarith oo markaa joogay reer jurham ahaa uu ka baxsaday marka xagga iyo yaman buu cararay badda ayuuna ku halaagsamay laakiin markii uu sii baxayay ayaa waxa uu sii qaatay wixii uu sii qaadan karayay xajar rukunkiibuu sii qaatay wixii dahab iyo macdan loo keenay kacbada hadyad ahaanna wuu qaatay kadibna ceelkii zamzamkiina wuu aasay waa la garan waayey markaas sida uu aasay iyo wuxuu ku aasay muddo ayaa sidaa ay xaaladda ku sugnayd biyihii zamzamka ee taariikhda lahaa ayaa muddo ayaa soo wareegay muddo dheer ayaa ka soo wareegay kadib odaygii cabdilmutalib ahaa ee nebiga awoogii calayhi salaatu wasalaam ayaa habeen habeenada ka mida isaga oo hurda kacbada agteeda ayaa riyo ayuu arkay riyada uu arkay ayaa cabdilmutalib waxa uu yidhi aniga oo xaggaa hurda kacbada agteeda mid baa ii yimid wuxuu yidhi war diiba qor qod markaasaa waxaan idhi diiba maxay tahay markaasaa waxa uu iga tegay buu yidhi maalinkii kaleu igu soo noqday hurdadan ku arkay markaasaa waxaa igu yidhi war waxaad qortaa almadnuuna qor qod waxaan idhi buu yidhi madnuuna maxay tahay kadib uu iga tegay maalinkaana maalin kaleu ii yimid wuxuu igu yidhi war qod zamzamkii ceelkii zamzamka ahaa qod waxaan idhi zamzamku muxuu yahay kadib wuxuu igu yidhi xajiijkaa laga waraabin waxaad ka helinaa meesha u dhaxaysa ooska iyo dhiigga meesha u dhaxaysa ayaad ka heli waxa uu yidhi anigoo arrintaa la yaabsan oo sara kacay oo subaxdii kacbada agteeda wareegaya ayuumaa waxaan arkay nin baa doona inuu qurbaan u sameeyo kacbada sac siciba ka soo baxsaday kacbada agteeduu ka helay sicigii ku qabtay xaggaasuu ku qalay meeshaas ayaan waxaan arkay ooskii iyo dhiiggii meeshaa ku dhacay markaasaan waxaan ogaaday in arrintiin aan arkay ee riyadii aan ku arkay inay dhab tahay ayaan ogaaday waxa uu yidhi odaygii cabdilmutalib ahaa faas baan qaatay markaa cinankayga xaarith oo qurata ayaa marka ila joogay wax aruura xaggaas dhiiggii iyo uuskii meeshii u dhexaysay ayuu bilaabay markaa inuu qodo cabdilmutalib siduu u qodayay meeshaas ayaa waxaa ku soo baxay dhagax aad u weyn waa dhagax calaamadaha qaarkood markay biyaha la gaadhayo kale dhagax weyn ayaa la arkaa oo yaqaanaan oo ceelka ka saraysa ceelka loogu talagala ama lagu daboolo markuu dhagaxa u gaadhay odaygii cabdilmutalib takbiir buu ku dhuftay allaahu akbar buu yidhi quraysh baa waxa ay dareemeen meesha inuu wax ku gaadhay way la yaabsanayn markii hore hog u qodayo oo la garanayn isagii ayaa maaratay yaala la yaabsana laakiin markii uu dhagaxa u gaadho allahu akbar yidhi quraysh oo dhan baa ku soo jabtay iyaga oo hubinaya waxa uu helay way isku taageen markaase waxay arkeen biyihii iyo maaratay ceelkii waxay ku yidhaahdeen cabdilmutalibuna dhegayso innahaa bi'ru abiina waa ceelkii aabbahayaga ismaaciil annakuna carab baa nahay sida adiguba carab u tahay aabbiheen buu ah waa inna lana ismaaciil annakuna carab baa nahay sida adiguba carab u tahay aabbiheen buu ah wa inna lanaa fiiha xaqa xaq baan ku leenahay annakuna inaan ceelkan kula wadaagsanno fa ashriknaa macaka fiiha arrinta waa inaan ku wadaagsanno waxa uu yidhi maa ana bifaacil arrintaa anigu ma yeelayo arrintan anigaa khaas la iga dhigay anigaa ku riyooday anigaa maarta waxa ay yidhaahdeen arrintaa kaagama tegayne
قف إنك الحكومة هرتسنو وحا أجيل فاجعلوا بيني وبينكم من شئتم قف كالدونتان قبصدا هينك الحكومة وحي لان كاهنة دي ناكتي وحشيك شيغيسي ريب بن السعد هدين أي إسلام دونانينا وايا هي بيولي ولا دقاقي مركا ناكتاسي وحا ايشوك توا أشراء ومكا كورك الشام كوركي غويان دوليت كيغا اي دكتور اي اي ناكتاسي كشا عبد المطلب وا دقاقي وحا لا سعودا كوح ريب بن عبد المنافع ايا لا سعودا قريشنا قبيل كي والبقوفة كسوكا حيين ويراعين مركا وحال السعودي قل صحراي او لما دقان ايا لقوي مركي اي سعودان اي ادو يهين الشام ايو حجاز انت ادو حيسا اي سعودان بيه ما كتلا ماضي عبد المطلب ايو كوح تري قرشي ويها رادين الى اي ادو وادان اني هلاك سمان اي ادو وادان قبائل كي مالها الدقانا ايا وحي كدل بين بيو كوين وديدين وحي هذا ملع الا الدقنه هي وحا النفتي نوع عب سنيسان ايا انا كنا وعب عب سنينا قاتشي ايا هراد انا ماشي انو هلان عبد المطلب رجي ولا تشذي وحا ايلي محايا لهدبه ما ترون وحا ايلي هدين وحا ادقو ادقو يسيد بانكو كل دقاقينا وحنا امر وحا ايلي وحا اني امري مد والبا سقو قبري هقط ماشا وان كو هلاك سمينا وان كل ما نينا ماشا مد والبا قد هقط قد كاسي اكود عاسود وقودان ايا كود انتو كاس كل با قف كين با كو آسي كالا كا اقود دن بايا مركا هدي او نولادو وكو هارو سقو هلا هارو لكن قف والبا قد كا هقط انتو اكا قاد ايو اكا قاد هدو بي اكو قاد ايو خير هدي كالان هدو كود انتو انكو آسي ناو أرنت سواي هبي هذا وكل شيء مدو البوح بلابين قد قطع وحق بلابين يكو قد كقضان يا هذا هرادين كد السجيين لمشضة أنت هكذا عبد المطلب بهذا لو تليو حقولي والأنت سد لمشضة أسوينه ما ندقاقنا أن لك أسفرنا ومرها تجنا محا عاجز إن قد جاي هدي بي أن هلا وخير هدي بي أنويننا دي مالها مسار أسعونا قاتشادو يهاراتكو هينو هينو قدلو وايا هيبا ليلي النقاتش عبد المطالب ماشي او هاشي سسدا ودا قاتشي ايا بيا كسو بودي ال بي او برقانيسا ايا كسو بودي عبد المطالب الله أكبر بجري كوحد اللي سعوتينا الله أكبر بجري هدين كدبنا ويكاد عدعين بيه بي عبين ويلكو قلنا ويب يحسدين دتك قبائل كي مالها الدقانا ورن وويارين ويورابيين وحا اي كوي لهذا رقي عبد المطلب كوغول الدودي مينو بيها زمزم كا كوغول الدودي مينو الهي باكو ورابيي وان اركنا سدو الهي امك وبي اكوسي عبد المطلب اي رقي dibba usoo noqdeen iyada oo lagu soo heshiiyay biyihii inuu Cabdi Muttalib u gaar u yeesho isagu uu noqdo ninka ka mas'uulka ah ay ku soo heshiiyeen kaahinada ay ku socdeen tiina may gaarin dibba usoo noqdeen iyada oo arintaasina ay dhacday Cabdi Muttalib markii Quraysh ay ku kadeedeen ay ku cadaabeen ceelka Zamzamka ay ku cadaabeen wuxuu nadiray إلهي سبحانه وتعالى هدي أوسي طبن ويل أوسي إلهي أي طبن كاويل إستاجان الرجل نقضان أي كعبدة أكتاد إستاجان إن إلهي سبحانه وتعالى أمد أقول دوان عرورتي ساس أمد قلي أي مارت أي نذر كو قالي عبد المطلب طبعا طبن عرور أي نالي وحا أولاد عبد المطلب أها طبن ويل يلح هوانا عباس حمزة يا عبد الله النبي أبيه يا أبا طالب يا الزبير
هي الحارث، هي حجلا، هي مقوم، هي ضرار، هي أبا لهب وعبد العزة الأورنجري، دمر كان صفية، أم حكيم البيضاء، عاتكة، أميمة، أروى، هي برة. أرمت هسي مركي عبد المطلب أي أحقي قودي وأركي طبن ويل أو أكتاقا والدفاعية وحا وياري عرورتي سي سي ونذركي وقلي وأفليو عرورتي سي وياري وحا ويري نذر كاسان قال طبان عرور هدو إلهي إسيه إن أن مد أن إلهي ودوان وقربان وقلي إمحاد رأي أركيسان وحا إيده هذين والله أرنت فلي وأرن في عن وحا ويري مدول بها سوقة قري قريتور بان سمينينا انتا كدب قريتور كي باي أسو قصو طلق علي مدول بقري كي سيبو لي مد ويل بكري دي حقا إيك كعبادة أي كود دعا كعبادة ميل كود دعا يا شيري ترتي وصنب كي وينا هبل وولي حقا سو أسو دعا دعين نمبا شوغا ماشا سو خادم وكشاقيا وحيالها هديدة إلا كان كعبادة ninkii uu diibay wuxuu ku yiri ho arurteedana qoritoor u sameynaya ninkii uu soo baxo ee ilaahay ugu dhawaanaya qoritoorkii markaa ninkii qorihi bululay mid buuray waxa soo baxay wa abdullahi ba soo baxay nabiga aabihi abdullahi wuxuu ahaa awlaada aabihi oo dhalay adeegu abdul muttalib oo dhalay arurtiisa waxa uu ahaa ka ugu yar buu ahaa ugu jecel yahayna uu ah waxa uu fadilay sagaalka kale hadii ay qori uu soo baxo isagu ka badbaado saas u jecla laakiin ma jecelin inuu u soo baxo inankiisa abdullahi inuu soo baxo ma jecelin arintaasi markii ay dhacday abdulmutalib wuxuu bilaabay inuu ducaysto hubul agteed istaago u ducaysto ayuu bilaabay qorigii baa la soo saaray waxa ay ku dhacday abdullahi ayuu qorigii abdullahi baa soo baxay in isaga la qalo odaygii markuu qabtay mididii waa nabiga aabihi calayhi salaam waxa uu rabaa inuu qalo markii uu doonay inuu arrintii u fuliyo waxaa isku yimid quraysh rag ooga sharafta lahaa baa isku yimid waxay yidhahdeen maada turiidu yaa cabdilmutalib cabdilmutalibow maxaad doonaysaa inaad samaysid waxa uu yidhi waxaan rabaa inaan qalo inanka quraysh baa waxaa yidhaahdeen may ma qalaysid u kaadi ilaa cudurdaar aad u helaysid haddaad sidaa yeeshid ood wiilkaagan iminka aad qashid ninkii noogu sharafta badnaa ayaa tahay ninkii noogu qiimaha badnaa ayaa tahay ninkii lagu dayanayay ayaa tahay tan hadda maanta ay dhacdo arrintaasi aad samaysid dadku sidaasay yeeli doonaan caruurtooda qali doonaan kadibna waxa inoo hadhi male arrintii buu ku adkaystay odaygii ugu waxa uu yidhi saasaan yeelayaa ninka mugiira ibn cabdillaahi ibn cumar la yidhaahdo oo reer makhzuum ahaa oo ahaa cabdillaahi abtigii in abtigii ahaa ayaa soo booday markaasaa waxa uu yidhi qali maysid ilaa arrintaasi lagaaga cudur daar yeelayo ninkan waxaa almugiirada walaashi ayaa dhashay oo abti ayuu u yahay waxa uu yidhi wallaahi qali maysid arrintaas waan u kaadinaynaa ilaa ilaahay cudurdaar u kaa siinayo haddii lacag lagu furanayo fadaynaahu waan ku furan lacag iyo wax kale arrintii odayga dhinac walba lagaga yimid waxa ay ku dhahdeen waxa uu yidhi hadii arrinta nadar baan ku galay wiilkana ku soo baxay ee maxaa yeela waxay yidhaahdeen haweenay baa jirta carraafada oo jille haweenaydaas ayaan raadsanaynaa marka haweenaydaasi waxay xukunto ayaanu yeelina haddii ay tidhaahdo wiilka hala qalo waanu qali haddii ay tidhaahdo maaratahay wax kale ha lagu furtana waanu ku furan way dhaqaaqeen haweenaydaasi madiine ayay ku sugan tahay la yidhi xagga iyo madiine ayay u dhaqaaqeen madiine way dhaqaaqeen haweenadaasi madiine ayay ku sugan tahay la yidhi xagga iyo madiine ayay u dhaqaaqeen madiine markay yimaadeenba waxa ay maqleen haweenaydii inay khaybar tagtay ayay maqleen
fardahoodii iyo awrtoodii bay qaateen ilaahay waxa isa sii daayeen khaybar. Arrintaa ayaa looga waramay haweenaydii sida u dhacday qisadii ayaa looga waramay nadarintii. Waxa ay tiri igu soo noqda ilaa uu taabicaygii jinkayga ii imanayo igu soo noqda bay tiri. Beritoole, maanta dambaa loo yimid, arrintii baa looga waramay. Kadibna waxa ay maaratay uu Cabdilmutalib bilaabay inuu ducaysto ayuu bilaabay. Waxa ay tiri igu soo noqda warkii waad igaarsiiseen, taabicaygan warkii sugayaa. Kadib maalinkii kale markay u yimaadeen waxa ay weydiisay diyada qof qof haddii u dilo diyo maxaad bixisaan, waxay yidhaahdeen 10 awr baan bixinnaa. Waxay tiri wiilkan kaxeeya Cabdillaahi ku noqda waddankiinii Maka isaga noqda isaga iyo 10 awr is agjoojiya qoritool u sameeya, haddii uu soo baxo wiilku 10 kale ku biiriya, hadduu neefku hadduu soo baxo geelu hadduu soo baxana geel ha la qalo, sidaa ku wada hadduu wiilku uu soo baxo mar walba 10 ha lagu biiriyo, mar walba uu soo baxo 10 ha lagu biiriyo. Sidaas ta ugu dambaysa yeela buu yidhi ayay tiri, oo tirada ugu dambaysa qala. Way dhaqaaqeen markay yimaadeen kusoo noqdeen. Cabdilmutalib markii Maka la yimid wuxuu bilaabay inuu aada u ducaysto, inankiisan aada buu jecel yahay, waa inankii caruurta ugu yaraa. Cabdilmutalib wuxuu bilaabay inuu is ag joojiyo markaa 10 awr iyo wiilkiisii Cabdillaahi qoritur u sameeyo, isaguna hubal agtiisuu tagaa u ducaysanaya odayu. Qorituurkii baa la sameeyey, wuxuu ku soo baxay Cabdillaahi 10 kaa lagu daray 20 kaa iyo Cabdillaahi baa laisku soo saaray. Cabdillaahi buu ku soo baxay haddana 30, 10 kaa lagu daray 40, 10 kaa lagu daray 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100 kii baa buuxsamay. 100 kii marka uu buuxsamay ayaa waxa ay ku soo baxday qoritsuurkii uu ku soo baxay 100 kii awr buu ku soo baxay. Cabdilmutalib waxa uu yidhi cadaaladu waxa aynan mar kale aan ku celinno, mar kale ku celiyeen 100 kiiba haddana ku soo baxay 100 kii awr in la qalo. 100 kii awr ba xaggaa lagu qalay. Markaa diyadan 100 ka awr qofku markuu qof dilo la bixinayo xaggaasay ka timid asalkeygii. Nebiguna wuxuu oran jiray calayhi salaatu wasalaam, ana ibnu dhabiixayni, labadii la qalay gaadhay inankoogii baan ahay. Midi waa nebi Ismaaciil oo Ibraahim qali gaadhay, midna waa Cabdillaahi oo qali gaadhay Cabdilmutalib oo nebiga awoogiya calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi ayaa dhacday. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam sida arrintaasina waxa weeyaan qalistii nebiga aabihii loo dhowaada in la qalo, waxa Cabdilmutalib wuxuu isku dayey wiilkiisan uu sidaa u jecel yahay inuu gabadh u doono si uu caruurtiisa uu arko, caruurtiisa caruurta ay sii dhaleen, gaar ahaan inanku uu jecel yahay oo Cabdillaahi iyo caruurtiisa inuu arko ayuu doonay. Cabdillaahi waxa uu ahaa nin aada u qurux badan buu ahaa, nebiga aabihii nin aada u qurux badan ayuu ahaa, aada u dheer, aada u qurux badan, inan yar ayuu ahaa. Maalin maalimaha kamida ayuu soo baxay, dumarkii quraysh buu ku soo baxay. Haweeney baa tiri ayatukunna tatazawaju bihada alfata, wiilkan yar quruxda badan ayaa guursan oo ka shubani nuur baan ka arkayaa labadiisa indhood undhexeeya. Kadib Aamina bintu Wahab ayaa waxaa la yidhi way jeclaatay, xaggaasi ka bilowday iyadu inay jeclaato. Odaygii Cabdilmutalib ahaa wiilkiisii Cabdillaahi ayaa wuxuu u doonay gabadhii Aamina bintu Wahab oo nebiga hooyadii ayuu u doonay. Wahab bin Cabdimanaaf
بنو زهرة بنو كلاب وحينا أهي دمركا مكة فأقولنا السبك في عن أي أهي لي يقانو شرفت إذا لي يقانو أي أهي نبي هو يدي عليه الصلاة والسلام إيا نبي أبيه وحي أبرسينتو ذو أي كوكل مان أووغ الشانات أي كوكل مان أي كلاب أي كوكل مان نصب أهال إيا الشرف أهال لبودو ذو ولي يقاني عبد الله وحو كلا قوري قلي كلا أقل قلي آمينة نبي هو يدي وحو كلا أقل قلي مكة أي كلا أقل قلي إن يركدب مدير كدب عبد المطلب ويل كيسي أروت أوجي على عبد الله أها أيا وحو أدري لنا عائية مدينة أي أدري سئ راشن وسو إبيو أما تمر وسو إبيو عبد المطلب مركي أبحي ويل كيسي عبد الله أها وتشارتي الراعي طريقه كسي حنون صدي ولما ذا قال كدو حيلا مركو سون نقوني أيو حنون صدي لحظة كسو حنون صدي مدينة أيونا كردنسي ري أبتياشي ري بني عدي ابن النجار حقا سكردنس دا أديس وحي أحيت شن إيا لبات تنشير أي أحيت ولما ذا قال كدو حيليهين سديد إيا تبنشير أيو أها تاسنا وحي دعدي نبيه عليه الصلاة والسلام وعلوشا قلي ولبا بلاد علوشا كتشيرا هو يدي وح دحالة أوجته جي مشيرو علما ذا قاركود واحد عشان أورب أوجته جي يعني يرى عليا يشاريد حبشية ضير ومجا عيجا اللي له ده بركة أم أيمن لو جيري شري واتيني بجسوك رسي عليه الصلاة والسلام ابن سعد سنة وح أو كتاب كيسا كورنيا عبد الله مركي ولنا عاي الشام نبي أبيه لنا عاي الشام مركو أصاب حي كدبوا حب حيلنا عاية غزة وفلسطين كتالا عير قريش ولا سعودي وحبي ودين جرعسي حولي ودين مركي أي أرنتو ذا أي تجارة ذا أي كسوف فاروقان أي دب أصوا النقدين مدينة صوم مرين عبد الله هنا طريق كسو حنون صدي كدب وحا أويري أنا جوان حنون صنا يا وحن كهريا حقا مدينة أيام كهريا ابتياشي اكتو ذا اياكو هاريا ايقو اقادة ارنت حقا خير كينا اشيق ارنتاس ويدا قاقين دادكي سفر كأها مكي مادين اوذيكي عبد المطالب ايا الله شيقي اللي يريويل كاقي عبد الله وحكو حانو سادة مدينة مدينة نوان هو غنميد ابتياشي اكتيس عبد المطالب وحا ادري عرورتي سويلكي اقوينا اي حارث ايو ادري حارث مدينة تغي سئو ولالك عبد الله أسو الراديو وحالدي سأقوار هيا وحو أغاذي إنو عبد الله دنتي ومدينة الوآسي دارتي النابغة الدبيان الأوراني إنكي شاعرك أها النابغة الدبيان ماشي الوآسي دارتي سوى الوآس ساقنا أهد باللوغ مرقودي أرنتاسي واقيدنا وحليها هي وأرنتها سوى الصحيح كدب وحا دعي نبي عليه الصلاة والسلام علاش أيو قلي والله ببلاد مركان أبيه أردنتي علاش الله ببلاد كتيرا وحا دعي قصدي أصحاب الفيل قصده دي أياد عدي قصدا أصحاب الفيل وحا أي أحد سببته هذو من باتشيري اللي له هذو ذو نواس الحميري من اللي له هذو أي شيري وحا أوها ننكاسي من بقراضي يمن جوغي شيري وقتها شيري وننكي قرآنك أكشيك هي سورة الأخدود لقاشيك هي ويان أصحاب ذات الوقود إذ هم عليها قعود وكي قرآنك أغشى أنه الضبك أو هريي ذاتك أو كجبي ننك ذو نواس ليلة هدو دينت أو هايستي وحي أهي دينت يهود أيو هايستي دينت يهود أيو هايستي وحا أم قري ري نجران أيا كريستان لماذي قادنا يا
awoodnimadii ka tegaya. Waxa uu qoday godad aad u waaweyn ayuu qoday, dad buu ka buuxiyey, wax alla wixii uu qaban karayay wuu qabtay, xaggaasuu ku gubay. Dadku culimmadu waxay dhahdeen ilaa 20,000 ayay ahaayeen, 20,000 oo kristan aad u doonayay inay kristan noqdaan, oo yahuudi qaarkood ay ahaayeen ka tegeen, ayuu soo ururiyey, hog buu qoday, markaa uu gubay. Waxaa ka badbaaday nin la yidhaahdo Dows Duthaclabaan la yidhaahdo, ninkaasaa ka badbaaday. Ninkaasi waa orday, waxa uu qeyladhaan ugu dhuftay boqorkii Rome, Qaysar Melik Rome ayuu qeyladhaan ugu dhuftay, uina soo noo soo gurmo, ninkan waa kristan, ninkan qaysarkan boqorka Rome kristan buu ahaa, nooga soo gurmay yidhaahdo Nuwas oo yahuudiya oo meesha dadkii kristanka ku gubaya. Way dheer tahay masaafada, hadduu yidhaahdo waan u gurmani waqtina ka qaadanaysa. Najaashi ayaa u dhow Yaman, yani boqorka waqtigaa joogay Najaashi baa la yidhahdaa, anala ninkii Yaman maxaan ku dhahdaa xabashada soo xukumayay, Najaashi baa la oran jiray. Ninkii Ruum haystay qaysarkii ayaa waxa uu arkay intuu Yaman tegayo ama ciidan u dirayo in masaafiyo waqti ay ka qaadanayso, sidaa awgeed waxa uu amray Najaashi oo boqorka xabash ahaa isagaa u dhow Yaman inuu ciidan u diro oo u gurmado dadka Yaman lagu xasuuqayo ee kristanka ah. Waxa uu diray boqorkii Najaashi ahaa, boqorkii xabashidu, waxa uu diray 2 nin, ciidan buu diray, 2 nin uga dhigay mas-uul. Labadani waxaa la kala oran jiray Aryaab iyo Abraha ayaa la kala oran jiray, ciidan fara badan ayay ka haysteen. Yaman bay yimaadeen, Yaman bay markaa dagaal ku qaadeen dadkii Yahuudda ee meeshaa deganaa iyo Dunuwaas Alxumayrigii meeshaa joogay. Dunuwaas waa baxsaday xagga iyo baddu ku cararay, akhiiran wuu qaraqmay, baddiiba maartay wuu ku qaraqmay. Xabash bay la wareegeen, xabashidii baa dhulkii Yamantii la wareegtay. Labadaa nin baa markaa Yaman u talisa, Aryaad iyo Abraha. Labadii nin waa iskhilaafeen, ee laga soo diray xabash laga soo diray, kadib seefaha isku qaateen. Ninkii Aryaad la oranayay Abraha ayuu ku dhuftay seeftii wejiga, sanki iyo wuxuu dhaawacay wejiga. Abraha addoonkiisa, ninkii mawlaha uu ahaa Abraha oo daba jooga, ayaa markuu arkay Abraha in la dhaawacay ayuu isna Aryaadkii dagaal ku qaaday uu dilayna. Boqornimadii waxaa Yaman ay ku hadhay ninkii Abraha keligii ayaa boqorka ah. Abraha isaga ayaa diintii kristanka faafiyey Yaman waqtigaa jiraysay. Waxa uu arkay carabtii deganayd Yaman oo u diyaar garoobaysa xajada, inay u xajiyaan beytka Ilaahay ee Maka ku yaala ayuu arkay. Waxa uu weydiiyey maxay dadkan xaggee u socdaan, xaggee tegayaan? Waxaa la yidhi Kacba ayaa jirta, Beytullaahi Alxaraam baa jira Maka, xaggaasay usoo xajiyayaan. Wuu dhaarto, waxa uu yidhi walmasiix, masiix baan ku dhaaranayaa Ciise ah, la abniyanna lakum khayran minhu, waxaan inii dhisi guri ka qurux badan oo ka khayr badan gurigaas ayaa inii dhisi. Waxa uu dhisay kiniisad aada u weyn buu dhisay oo qurux badan, iyo Sancaw ka dhis, dhismaheegu aada u dheer yahay. Wuxuuna u bixiyey Alqulays buu bixiyey. Kadibna Najaashi buu warqad usoo qoray, waxa uu ku yidhi innii qad banaytu laka ayuha almalik kaniisa, kaniisad baan kuu dhisay boqorow, lam yubna mithluha limalikin qablak, boqor adiga kaa horeeyey iyada oo kale aan loo dhisin. Kana tegi maayo ilaa aan dadka xajada Maka tegaya aan usoo jeedinaya xaggan usoo xajiyeen. Dadkii buu dabina amray inay usoo xajiyaan meesha kaniisadda uu dhisay. Qabaa'il badan oo caraba ayaa usoo xajiday. Abraha arrintiisaasi markii ay faaftay, ee carab ay ku faaftay, nin Nufayl ibnu Xabiib la oran jiray ayaa aada uga xanaaqay in ninkaasi Kacba la dhisay, Abraha ninka la yidhaahdo inuu Yaman uu Kacba uu ka dhisay, Kacba uu yacni kaniisad weyn oo Qulays uu bixiyey, uu rabo inuu la dagaalamo
maka dadkii u xajiyey maka tegay ninkana ka xanaaqay markaa Nufayl ibn Xabiib la yidhaahdo uu u kaadiyey habeen buu eegtay dadku ay yaryihiin xarkadu dhaqdhaqaaq uu yaryahay kadibna meeshii buu yimid kaniisaddii isaga oo saxaara intuu soo qaaday ayuu ku masaxay gidaarkii kaniisadda mid meelaha uu ka helayna uu qaado ku dhex tuuray culimmada qaarkood waxay leeyihiin sida muqaatil oo kale shabaab reer quraysha oo carabtii ciyaalkii dhan reer maka ah ayaa iyakuna yimid dabbay qabadsiiyeen meeshii kaniisaddii way gubatay arrintii waxay soo gaadhay odaygii abrah ee meesha dhistay soo gaadhay waxa uu yidhi man sanaca ahaad arrinta yaa sameeyey waxaa lagu yidhi waxaa sameeyey rag reer maka ah carabtii maka ah ayaa sameeyey markii ay maqleen inaad kaniisaddan aad rabtid inaad weynaysid ood ka hor joogsatid iyakii kacbadoodii odaygii abraha aad buu u xanaaqay waxa uu ku dhaartay layasiiranna xataa yahdima alkacba inuu dhaqaaqi uu kacbada usoo dumini ayuu ku dhaartay uu dhagax dhagax u dumin kadibna warqad buu u qoray najaashi waxa uu ku leeyahay ciidan iisoo dir maroodina iisoo raaci weerar baan ku qaadayaa maka kacbadaasaan soo duminayaa waxa uu usoo diray ciidan farabadan buu usoo diray waxa uu soo raaciyey 13 maroodi ayuu soo raaciyey maroodiga ugu weyn ee maroodiyaasha hor socda magiciisa maxamuud baa la yidhaahdaa isaga oo kale lama arag ciidanka uu soo diray aad bay u fara badnaayeen ninkii abraha waxa uu bilaabay inuu ciidankii u dhaqaajiyo waa 60,000 oo askar oo xabashiya waxay bilaabeen inay u dhaqaaqaan dhinaca iyo maka markay dariiqa ay sii marayeen meel yemanta ka mida ayaa waxaa ku soo baxay nin la yidhaahdo duu nafra ayaa ku soo baxay dagaal buu ku qaaday isagoo ciidan wata waa la jebiyey isagana waa la qabsaday kadib markii ay soo gaadheen dhulka la yidhaahdo qafcam waxaa ku soo baxay Nufayl ibnu Xabiib oo ahaa kii saxaarada mariyey kaniisadda ayaa ku soo baxay isagoo ciidan yar wata isagiina waa la jebiyey isagiina waa la dafaashay ciidankiisina waa la jebiyey kadib Taa'if markay socdaan ayaa waxaa ku soo baxay ninka la yidhaahdo Mascuud ibnu Mucatib ninkaas oo reer Taa'if ahaa oo Taa'if isagu ahaa madax ayaa soo baxay ninkii abrahu la hadlay waxa uu yidhi dadkuu gargaara ayaanu kugu taageeri ciidan maanu ku raacin wax wadada ku tusa ayaanu ku raacin annagu kula dagaalami mayna nabadbaadi nabadgeli wuxuu raaciyey nin la yidhaahdo abarigaal si uu u tuso ilaa maka meel markii ay socdaan la yidhaahdo almuqamis meesha markii ay soo gaadheen ninkii abuurigaal ay odhanayey wuu dhintay xaggaana waa lagu aasay carabtuna intay u xanaaqday ninkaas ayay qabrigiisa shiideen abraha waa ka dhaqaaqay meeshii almuqamas nin buu diray ka hor la yidhaahdo alaswad ibnu maqsuud waxa uu yidhi maka waan u dhownahay orod wax alla waxa geel iyo meelaha aad ka aragtid inoo soo qabo ninkii ciidan isagoo wata ayuu meesha tihaame ayuu yimid quraysh wixii ay lahayd ee geel iyo meelaha joogay oo dhan ayuu soo qabsaday waxa uu soo qabsaday 200 oo halaad oo cabdilmutalib ibnu haashim nebiga awoogii uu lahaa ayuu soo qabsaday odaygaasina wuxuu ahaa quraysh ninka ugu weyn buu ahaa ugu sharafta badan sayidka ugu ahaa quraysh oo dhanna ay ka dambayso kadib abraha waxa uu soo diray nin la yidhaahdo xunaata alxumayri ayuu soo diray maka usoo diray waxa uu ku yidhi waxaad weydiisaa maka intaad tegtid ninka sayidka ree maka ah weydii ee uguna sharafta badan kadib waxaad tidhaahdaa boqorka abraha ee soo socda ciidanka wata wuxuu inii leeyahay innii lam aati lixarbikum umaan iman anugu maka inaan inla dagaalamo inamaa ji'tu lihadmi haada albayt waxaan u imid inaan gurigan aan dumiyo kacbada haddii aad kacbada iska igu daysaan waxba inii dirsani maayo kacbada umaan dumin waa iska noqon dhiigiina yaacini maayo
laakiin haddaad ila dagaalantaan waa ila dagaalami. Markaa ninkaa eeg buu yidhi, hadduu ninkaasi uu dagaal u jeedo iskagaga imo, hadduuna dagaal u jeedin sayidkaasi ii soo kaxe oo ii keen. ninkii xunaata markii uu maka u yimid uu sayidkii weydiiyey, waa ayaani sayida shariifkayna waa ayo ninka madaxday waa ayo. markaasaa loo sheegay cabdilmutalib ibnu haashim, isaga oo wada ayuu yimid soo raacay cabdilmutalib, soo raacay cabdilmutalib baa soo raacay ninkii. markii uu meesha yimid waxa uu ku yidhi Abraha ayuu ku yidhi, dagaalkiina ma rabno, quwadna uma hayno, kani waa beytkii ilaahay waxaad u socotaan iyo xaramkii ilaahay iyo gurigii khaliilu ibraahim uu dhisay, ilaahay gurigiisa hadduu ku celini ha ka celiyo, anigu arrintaa uma socdo, quwadna uma lihin. maxaad u socotaa buu yidhi. cabdilmutalib wuxuu ahaa nin aad u qurux badan buu ahaa oo laga habayso oo dharar leh ayuu ahaa, aad buu u weyneeyo, gogol fiican buu u dhigay odaygii Abraha uu soo dhaweeyey. maxaad u socotaa buu yidhi haddaba. waxaan u socdaa buu yidhi, xaajatii an tarudda calaya 100 bacir, 200 ee halaad ee laga soo qabsaday inaad iisoo celisid. Abraha waxa uu yidhi, aad baan ku weyneynayay, agtayda manzilad ayaad lahayd, laakiin iminka indhahaygaad ka dhacday. anna waxaan u yimid inaan kacbadii iyo meeshaad mas-uulkaad ka ahayd iyo inaan dumiyo, adna waxaad iweydiinaysaa 200 oo halaad oo lagaa qabsaday eed iweydiisanaysa aad oo lagaa qabsaday eed iweydiisanaysa. waxa uu ku yidhi cabdilmutalib, anaa rabbulibil, geelan anigaa iska leh oo rabbigayga, walilbeyti rabban sayamnacu, beytkuna wuxuu iska leeyahay rabbi difaaci ayuu iska leeyahay. maa kaana liyamtanica minii, aniga waxaan ka qaban kara male. odaygii baa wuxuu yidhi, wuxuu iga celin karaa male Abraha? waxa uu yidhi, adiga iyo isagaan isku kiindaynayna, aniga geelida hal iisoo celiyo. Abraha waxa uu yidhi, cabdilmutalib ha loo celiyo geeliis. geeliibu soo calaamadeeyey xaramka ayuu ku u qalay in ina wuu la tegay. odaygii cabdilmutalib wuu ducaystay, kadib wuxuu iskugu yeedhay quraysh buu iskugu yeedhay, wuu u waramay warkii siduu u dhacay iyo ninkaasi wuxuu u socdo ayuu u waramay. kadibna waxa uu ku yidhi, war itaal uma hayne, inaga saaro oo inaka buuraha ina geeya, xaggaahan galno buurahan ka ducaysanno, rabbiga gurigan iska leh isagu ha difaacee kacbada. cabdilmutalib kacbada albaabkeygii buu qabsaday, uu ducaystay, waxa uu lahaa, yaa rabbi laa arjuu lahum siwaaka, yaa rabbi famnac minhum ximaaka, imnachum an yukharibuu quraaka, ina caduwa albeyti man caadaaka. waxa uu lahaa, rabbiyow ma rajaynayo inuu difaaci beytkaaga waxaan adiga ahayn, ilaahu difaac beytkaaga, ka ilaali inay kharaabiyaan beytkaaga, cadowgaagu ilaahayow waa cadowga beytkaaga. cabdilmutalib kadib isaga iyo quraysh xagga iyo buurta ayay u dhaqaaqeen, kor bay ka eegayeen, kacbadii way u cilleeyeen, Abraha iyo wuxuu sameeyo ayaa la eegaya. Abraha markii uu doonay inuu soo galo maka isaga oo geelis uu wata, maxaan ku dhahda maroodiyaashi, isaga oo wada, markii uu soo gaadhay meesha la yidhaahda waadey Muxasir oo u dhaxaysa Musdalifa iyo Mina, markii meesha uu soo gaadhay uu maroodiyaashiina xagga iyo kacbada uu usoo jeediyey, ninkii la oranayay Nufayl ibnu Xabiib ayaa soo baxay, waa kii la soo qafaashay. isaga intuu kasoo dhex baxay meeshii lagu qafaashay ayaa maroodiga kii ugu weynaa ee Maxamed la oranayay ayuu dhegta qabtay. waxa uu yidhi, yaa Maxamuud, waxaad joogtaa xaramkii ilaahay ayaad joogtaa. kadib Nufayl xagga iyo buurta ayuu cararay. maroodigii weynaa ee maroodiyaashu daba socdeen ayaa iska falist, waa la garaacay, waa dhikici waayey, maroodiyaashii oo dhanna wala falisteen, dhinac kale ujeediyeen, dhinac ay yaman bay ujeediyeen, wuu orday.
way qabteen dhinaca iyo shaam bay u jeediyeen uu orday dhinaca iyo kacbada ayay doonna u jeediyeen uu dhaqaaqi waayey uu iska fadhiista xataa waxay bilaabeen biro masaabiir wata inay ku mudmudaan si uu dhaqaaqo waa dhaqaaqi waayey iyaka oo yaabsan oo ay la kadeedan yihiin ayuu habeenkii u soo galay habeenkii markuu soo galay dhulkii uu madoobaaday waqtigii sakh dhexe markay ahayd ayuumaa la arkay dhulkii oo degan abcabsi umaa soo galay dadkii kadibna waxaa la arkayba waa wax sidii daruuraha u socda waaba shimbiro ilaahay uu soo diray xagga iyo badda laga soo diray shimbirkii walba saddex dhagax ayuu waday mid afka ku wadaa midna labada lugood buu ku kala wadaa mid walba mid buu iska taagay dadkii meeshaa joogay meesha ay kaga dhacdo dhinaca kale ay kasoo baxaysay madax hadday kaga dhacdo dabaday kasoo baxaysay dhinac hadduu kaga dhaco dhinaca kale ayuu dhagaxu kasoo baxay waa dhagaax naarka samaysa gebigood meeshaasay ku dhinteen intii bilowgii ugu horreeyey markii ay shimbirahaas ku soo baxeen dadkii jirkooga jadeeca ayaa kasoo baxay furuq baa kasoo baxay wax aan la garanayn baa kasoo baxay kadibna shimbirihii umaa qaybsaday raggii mid iyo mid odaygii abraha jirkiisa bahalkaasi markii uu ku dhacay dhagaxaas waxa uu bilaabay farihiisu inay daataan timuhu ay ka daataan orod buu isa sii daayey siduu u ordayey ayaa waxa uu soo gaadhay sanca markuu xaggaa yimidna wuu qarxayba isaga oon far ku oolin oo tima ayn ku oolin ayuu xaggaa yimid xaggaan uu ku qarxay maka aada baa loo weyneeyey dadkii maka ree maka deganaana aada baa loo weyneeyey waxaa la odhan jiray ahlullah dadkani waa dadka ilaahay ilaahay baa difaacay baa la odhan jiray odaygii cabdilmutalib ee nebiga awoogii ahaana sharafu ku yeeshay aada baa loo weyneeyey intaa kadib ilaahay subxaanahu wa tacaala tashriifkaas weyneyntaasi ayaa maaragtaye kacbadii ayaa la weyneeyey odaygii nebiga awoogii ahaa ayaa la weyneeyey cabdilmutalib shimbiru ilaahay soo diray intaa kadib shimbirihiibaa meydkii guray xaggaa iyo badda ayay ku daadiyeen waa kii ilaahay lahaa alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fii tadliil waarsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul ilaahay waxa uu leeyahay nebi allo muuna warkii ku soo gaadhin asxaabulfiil kuwii maroodiga oo saaxiibka ah rabbi wuxuu ku sameeyey muuna ku soo gaadhin ilaahay miyuuna ka dhigin dhakrintii iyo xumaantii ay wadeen baaba muuna alla ka dhigin ilaahay muuna ku sallidin shimbiro u socda jamaacad jamaacaad oo ku ganaysa oo ku tuuraysa dhagaax la kariyey oo dhoobo ka samaysan ilaahay miyuuna ka dhigin sidii caleen la cune oo lagu tuntay oo kale muuna rabbi ka dhigin arrintaasi markii ay dhacday markii laga joogo konton maalmood ayuu nebi maxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam culummadu waxay leeyihiin sida imaam maawardi oo kale waxa uu leeyahay haddii raggaasi abraha iyo ciidankiisaasi ay soo geli lahaayeen maka dumarkay qafaalan lahaayeen raggana weyleyn lahaayeen dumarka hadday qafaashaan nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam caloosha hooyadii ayuu ku jiraa marka ilaahay tashriifin uu tashriifinayo dhalashada nebi maxamed ayaa loo halaagay raggii ahaa kristanka ah ilaahay ma difaacayo quraysh oo wathaniyiin oo caabudaya asnaam ma tashriifinayo ilaahay waxa uu tashriifinayay waa dhalashada maxamed calayhi salaatu wasalaam qurayshna manzilo iyo sharaf ayay yeelatay dadka dhexdoodii waqtigaasi sidaa loo weyneynayo nebiga awoogii waa la ixtiraamay waqtigii uu nebigu dhashay maalin taariikhu caama ayay noqoto waxaa la yidhaahdaa caamulfiil waa sanadkii maroodiga ayaa la yidhaahdaa taariikh ayaa dhacday markii konton maalimood laga joogo
arintaasi ayaa waxaa dhashay nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigeenu wuxuu dhashay maalil isniin ayuu dhashay, bishuuna bishan mawliidka rabiicualawal la yidhaahdo 12 ay tahay ayuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ku dhashay waa Maka almukarama. Hooyadii markay nebiga ay siday wax jucjuuca may arag, wax dhibaataa may arag, wax maarata wax alla waxa dumarka heela oo dhan markay uurka leeyihiin midna may arag. Waa loo reexeeyey, waxay siddaa waa khayru khalqi illaah, nebi maxamed ayaa caloosha ku siddaa calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intii ayna dhalin hooyadii waxyaalo badan ayay aragtay. 14 mandaradood oo dhulkaa Kisra iyo ka jirayay ayaa dumay. Dabkii majuusiintu ay shidayeen ay ku dadaalayeen inuuna marna bakhtiyin, dabkiina marka uu nebigu uu dhalanayay calayhi salaatu wasalaam uu bakhtiyay, kiniisada badanna way dumeen. Waxaa kale mucjizaad aada u fara badan ayaa dhacay. Waxaa nebiga hooyadii ka dhalisay Ashifaa bintu Camr ayaa ka dhashay, oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf hooyadii ahayd ayaa maarta ka dhalisay. Waxaa markii ay dhashay waxa ay tiri, waxaan arkay nuur ii iftiiminaya Shaam oo dhan ii iftiiminaya. Nebiga hooyadii calayhi salaatu wasalaam nuur ayaa ka soo baxay. Nuurkaasi wuxuu u iftiiminayay Shaam oo dhan ayuu iftiimiyey. Markii ay dhashay odaygii Cabdilmutalib ahaa ee nebiga awoogii ayaa tiri, ha la igu yeedho, waana loo bishaareeyey in uu wiil u dhashay. Wiilkiisii Cabdillaahi ahaa, aada ba ugu farxay, wuu qaaday. Markaasuu la orday, kacbaduu dawaafay isagoo Ilaahay ku mahadinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ugu mahadinaya ayuu kacbada la dawaafay. Kadibna wuxuu u bixiyey Muxamed ayuu u bixiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay isagoo la xalaaliyey ayuu dhashay. Waxa uu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, culimmadu waxay leeyihiin waxa uu soo dhashay isaga oo sujuudsan ayuu soo dhashay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna odaygii intuu ku farxay ayuu masaakiinta cunto u siiyey, oo aada maarata ugu farxay. Marka waxaa dhashay taariikhda caamka ah caamul fiil, nebi maxamed ayaa dhashay calayhi salaatu wasalaam. Toddobaadka dambe hadduu alla yidhaahdo xaggaasaan ka sii qaadi doonaa. Wabillaahi tawfiiq, وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.